shacbi tiro badan masjidka jaamaca ee magaalada hargeysa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo kula tukaday masjidka jaamaca ee magaalada hargeysa shacbi tiro badan oo ka mida kuwa ku dhaqan caasimada hargeysa ayaa salaada kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu halkaasi ka soo jeediyay khudbada ku tacalluqa munaasabada salaada ciid al-adxada isagoo oo madaxweyne ku-xigeenku hambalyo u diray guud ahaanba shacabka somalilan iyo shucuubta islaamka ah ee saaka ka siman xuska iyo salaada ciid al-adxada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan ayaa rabbi uga baryay in rabbi u adkeeyo qaranka jamhuuriyadda somalilan jiritaankiisa islamarkaasina sanadka sanadkiisa uu ku gaarsiiyo horumar iyo aqoonsi waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee udoobo oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi axmed yuusuf yaasiin kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha telefishinka qaranka somalilan axmed saleymaan buxur ayaa hambalyo iyo salaam u diray guud ahaan shacbiga somalilan gaar ahaana shaqaalaha wasaaradda warfaafinta munaasabada ciidda barakaysan ee ciid al-adxa awgeed kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta jamhuuriyadda somalilan ahna agaasimaha telefishinka qaranka axmed saleymaan buxur ayaa waxa uu hambalyo u diray shacbiga somalilan guud ahaan meelay joogaan wasaaradda difaaca ee dalka jamhuuriyadda somalilan axmed xaaji cali cadami ayaa waxa uu ka wararay magaala xeebahay salaadii ciidda islamarkaasina ku tukay gobolada looga soo diray warbixino la xidhiidha qaabkii iyo habkii iyo hanaankii looga tukaday salaadii ciidda gobolada dalka somalilan kulanadada oo ku nool magaalada xeebada berbera ayaa maanta isugu soo baxay salaadii ciidda islamarkaasina ku tukanayay garoweyn oo ku yaala meelida dugsiga sare ee magaalada berbera urmawdinta ayaa halkaasi dadka uga soo jeediyay khudbado diiniya oo ku saabsan munaasabada ciidda iyo ducooyin ay qaadhaan barwaaqa iyo horumar ugu horreyn wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka jamhuuriyadda somalilan axmed xaaji cali cadami ii waran oo hayga qarin biidna waatii ku jiri wakaanalkaygii baktiyey diifka ka caddaaye barmari waa faqaysaa barmari waa kala faqaysaa ilaahay u dambi dhaafo islamarkaasina ay dadka muslimiinta ay gaadhaan barwaaqo
kusoo beegmay jawiga cimiladu mid degan iyadoo yuusuf ibraahim warsame tvga qaranka biro hay-adda alraxma alkhayriya ayaa maanta deeq xoolo noora u qaybisay qaar ka mid a dadka dayarta ee ku dhaqan caasimadda hargeysa jimciyadda alraxma alkhayriya ayaa 2 kun oo qoys oo ku dhaqan xaafadda sheekh cumar ee magaalada hargeysa waxay u qaybisay deeq adhi ah oo ayna munaasabadii deeqdaasi adhiga ay ku wareejinayeen ayaa